السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالقة وولاشين قرواء أوفيشيال وندير سو قعنت واقل فوفي قلبي يعني السلامي سو دوادا إن أصحاب تقالقة أو عصوة نوصو بيرتن حان لين هاي سو دوادا سو دوادا كوي هرنا لجوغن حان لين لجوغن كوي عصبنا أبا هن هاي واني أركي سفي عن اسكو موجيو سسكرايب كدع دع كسيو اللايك النوبة ديام سيدو فيديو غميل سرو قارو sabu jeetimba en arooskan quruxda badan waxaan leenahay hambaliya dhankaasi wuxuu ka dhacay turkiga istanbul en halay sabu jeetimba waa lamaane inaba caadi aheen masha Allah waxaan leenahay lamaanahan hambaliya gurigi lagu nagaado lagu nastaalaha ka dhigo en asxaabta qaaliga idinkana u soo hambaliyeeya walaashin in dad badan oo ku mashquul ah ina waan arkay mashquulka badan joojiya Soomaaliyana hano waxa waa mashquulka saaid u badan yahay tan labaad kalena qayb waxa jirto comment ku dhigilayaalahay ila yaabina hadii aan qaban waayna qayb waxa jirto comment ku dhigilayaash iska dhaafa in walaashin comment qurux badan soo gee soo qora in soo hambaliyeeyay gabadhaas yar in sabab u jeedin baa sidina gabadhii wiilka gabadha wiilka way ka weyntahay wiilka gabadha kama weyno gabadha wiilka kama weyno ee waxa soo xaway hilib leey qaaday buurnida waa u jeedin cimri aadan jirina hata uu ku yeelaya buurnida in waa ina iska ilaalisiin een baastada ibriska ayaana keeno cayilka faraha badan hadaa qudaar aan cunno hadda waa aragta dad badan ayaa jiim aado dad kale ayaana waxaa jiro da'wal buku fil buwaabis dad iska bargaaban iska een jab yar een da'di soo baxdo ayay ku fil yihiinba een dadka hadii laga soo tago dadka la faa waaweyn oo ilaahay la faasiyo qoorta eh gabadhaan masha Allah waa gabar qoore masha Allah laakiin dankeeda ayay ka muuqataa inay yar tahay een hilib lay qaaday sida anigaba hadda aan isleeyahay qof weyn ma ahan maadaama haddaan lahayay comment aan hadaa waxaan akhrinayay oo dadka ay soo qoreen dhahayn shala waxa lahayay 16 jir gabar ahaa waxay guursatay oday 72 jir ah bal hadda gabadhaan ayada 18 jir ah wiil waxay guursatay 17 jir ah astaghfirullah soomaalidu waxa waaye hore comment ka bixinaysa in asxaabta qaaliga walaashin qurwa official on dheeso subscribe kana saaran no like gareeyo la wadaag asxaabtiina family-gina ifaaniskina ba inta sa ka moogaanina gabadhaas quruxda badan iyo wiilkaas is calmadana jaceelku waxa waaye balo waaye jaceelkoodi ayaa waxaan ku dhay u hirgalay arooskooda ayaa wuxuu ka dhacay wax walbana waa kalsooni arooskooda wuxuu ka dhacay Turkiga sabab u jeedinba waxa hadda aniga si faahfaahinaya ma jirto laakiin anagu waxaan leenahay hawada soo marneyna team qurwa official ee leeyihiin hambaliyo comment ku dhigilayaasha badan faraha badanna iska ilaaliya commentiga faraha badan ku dhigilayaashana naga daaya asxaabey khair Allah na siiye waxaan leeyahay hambaliya ayaan leenahay hawada soo marneyna gabadhaas quruxda badan iyo wiilkaas asaga naftigiisa waxa waaye dadka dhan waxay leeyihiin gabadha waxa waaye wuxuu ku raacay passport canadian ee wadataa ee passport canadian hadii la wato wax walba waa calaf intaas ay soo sheekaysanayeen maantana calafkooda ay noqdeen inay isguursadaan ee isku imaadaan ee soomaaliya mashquulka faraha badan kala yareeya mashquulka faraha badan ka kala yareeya waxa garateen soo maahan asxaabta qaaliga sabab u jeedinba faraha kana nuuxiyo u soo hambaliyeeya asxaabta qaaliga waa walaashin qurwa official waxaan leeyahay in nala joogo oo naga maqnaanina subscribe kana noo muhiime subscribe ka dhac noogu siiya asxaabta cusubeyda igu soo biirtan waxaan leeyahay shukran waad ku maasan didii sida wanaagsan aad noogu soo biirteen waxaan leeyahay jiro jooga gacanta waa qolfoofe qalbiga ayaa niga salaanay soo dhawaada intii hore nala joogtay inta cusub oo igu soo biirtay welcome ayaan leeyahay mar walbana mahadcelintiina kama daali
oo waa dadka maanta aan wax ku ahay. Channelku waa channelkiini, aniga kali ma lihi quruwa kaligeed malahan, channelku waa channelkiini. Subscribe ka dhac noo siiyo oo gambaleelka taabta oo share gareeyo markay aragtin, share ka dhac ku siiyo oo subscribe kana marka dhac ku siisin gambaleelka dhagaha loo yeelo. Saab u jeedin ba arooskaas quruxda badan, wiilkaasi gabadhaas isanteen, gabadhana dadka waxay alla dadku Soomaalidu waxaa waaya hadday mar faar ku soo qabtay bisoo waxay leeyihiin yaa gabadh baa sabar bay wadataa. Saasi markaa ee wiilka yariiska ee nooga wadatay gabadha ma weyno, haw maleyn inay qofeyn tahay, waa gabar yar, saa'id ay u yar tahay gabadha, laakiin hilib ayaa dafay. Waxaa waaye qof waxbaratana waaye, hilib ayaa dafay. Hilibku xaawa laiska ilaaliyo, jiimka hala aado, baastadii briiska laiska ilaaliyo, aan la isticmaalin. Waxaa dadka hilibka u keenaa waa baastadii briiska. Iyo waqti dambe haddii aada xasheysid aada ku seexatid, waxaa waaye waxa lagu ciyil waa waxaas. Iyo ice creamka hala iska ilaaliyo, dee jirka hala dhiso, dhuubanay dhex yarayaal rabaaye, jirka hala dhiso, caafimaadkan saasuu ku jiraa. Waxaa waaye qofka buuran wax walba wuu u sahlan yahay, sokorta, karasagoolka, lugoo xanuun badan, wax walba ayaad u sahlan tahay markaad aad tahay qof buuran. Caafimaadkan dan ayaa noogu jirto, halis caateeyo caleenta qofkii u baahanna caleen ayaan hayaa oo laisku caateynayo oo lagaa hubo. Haddii aada u baahan tahayna commentka hoose iigu soo qor, soo dhowo ayaan ku leeyahay, ha ka maqnaanin. Beec jabanna waa kaa siin doonaa insha allah bilkariim. Caleenta waa caleen la hubo. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay waa walaashan quruwa official, subscribe ka dhex noogu sii oo gambaleelka fura, oo waxaan ku dhahay dhacdhacdhaca lagu siiyo gambaleelka dhagaha loo yeelo dhago, sida aad wax walba aad oga heshid channelka quruwa official. Online waan nahnayo kama maqnin ya quruwa, bal magacaas maadaama quruwa official ay tahay quruwa online makasoo dhigaa. Asxaabey commentiga hoosena noogu soo qora kii ku qurux badan oo la raacinayo waa walaashan quruwa official oon dheheyso. Subscribe ka dhex noosi gambaleelka dhagaha loo yeelo, yaa linkiga sii share gareeya la wadaaga asxaabtiina. Arooskaas quruxda badan oo ka dhacay dhankaas iyo turkigana Istanbul waxaan leenahay, hambalyo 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 gabadhaha loo soo hambalyeeyo, hambalyo aan dhahno waa walaasheene aan u hambalyeeno. Asxaabta qaaliga, arooskaas quruxda badan oo xalay ka dhacay Istanbul, haddaad ka maqneyd hadda ka daawo channelka quruwa official. Waxaana isku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, amaana allah, bye asxaabteyda.